بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو عن دعوة ديال ملك الصوت نقدر هون إنسان كسر دواذة وركة تلفزيونك عالمي إس بي سي وهذا كذي معنا يا حرنتو كواذة تلفزيونك كله يا هاي مقالة ضبوسة صو قط بده وركة أقوى ونوحة كم بده. مدعينا الصومالي حسن شقه كل اللقاء تورياش الصومالي وبلن قاد إن وريع عبد الرزاق بلاك ومقدش شهري لو قلنا وعيد ذلك الدبدي سلوا قاد الدونو. وفدو هجامني جراد كلمي جراد محمد دول جراد ويلوال وكي من دول الدجان كصومالي دي توبيا ومجال هذا قرر لجوس ودويجي حل قرر يكون سجيهن اسم هذا الصوماليات. mid kamid musharaxiinta oo tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya oo magaalada Baran lagu soo dhaweeyay kulan la qaatay odayaashi wax garadka degmadaasi xubna kamid wasiirada Soomaaliland oo ka qayb galay caleema saarka mid kamid salaadiinta Soomaaliland oo burco lagu qabtay kamid beelaha ku sugan qardho oo munaasabad soo dhaweyn iyo sagootin isugu jirta u sameeyay suldaankooda guud oo ka qayb galay shirki hoggaanka dhaqanka ee qardho isbitaalka jaamacadda bariga afrika ee manhal oo xarun cusub ka furtay magaalada garowa kaas oo lagu qaabili doono dadka xanuunada kala duwan dareemaya guddiga ilaalinta deegaanka iyo kordhinta xaalufka oo bilaabay oo la lagu joojinayo gubista dhirta kana bilaabay qayb ka mid ah gobolka Sanaag magaalada dhahar ee gobolka Hayland waxaa lagu soo dhaweeyay musharax maxamed abdirsaaq oo u taagan qabashada hoggaanka Soomaaliya wuxuuna la kulmay wax garadka magaaladaasi intaas waxa ay daawadayaal qaar ka mid ah qodobada warka uu waaynaa warkaasi warar kale ayaad goor loo daawan doontana duulaydmo hase ahaatee kulanti waan daawadayaal markala meel kasto aad naga daawanaysaan warka telefishinka caalamiga SBC na waxa idin la socodsiinaya anigu Maxamed Lakiman haatan warkii oo fidsan مدعينا دولدة فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود ايا كولان مانتا لقا توريياش الصوماليات يساقو شاقاي مدعينا دولدة فدرالك الصومالية حسن شيخ ان وريا عبد الرزاق بلاك او هوري قولا وعمي مقالة ذا مقدشو دالك الدبادي صلوقا دونا سوه لو حالات عافماد وفاين توركن واحا مقالة ذا مقدشو انو قصو ديري وريا ان الشرماك حسين محمد kulan kan oo la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ergadii ka timid gobolada dalkeena ee qaybta ka ahaa doorashada hoggaanka NUSAJ ayaa madaxweynaha aad ugu hambalyeeyay dhismaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed waxa uuna madaxweynuhu xusay in sameynta heer ay tahay mid muhiim ah saxafadda Soomaaliyeed iyo ururkan yaani inaad ururtiin oo dad isku yimiday inaad tihiin waye horta taas waa horan waa u sheegay ku xilna ku adkaysta midnimadiina ururka iyo waxa aad iyo aad muxuu ahaay oo ilaaliya lamana handadayo lamana cabsi gelinayo lamana waxaynayo xornimo ku shaqeyso xornimo ku darannada xornimo ku socda laakiin aad iyo aad looga taxadiro dadkeenu dhibaatada ay qabaan iyo duruufeena gaarka oo aan ku sugannahay disiplinka yacni qowmiyadnimo iyo midka qarannimo inaan ilaalino sharciga bas inaan ka xeeladaysano oo aan karmada kalmadaha iyo hadallada dhahidooda iyo aan muxuu ahaa yaanan ku xariiftamin wixiiba dhib keeni karo inay dhib keeni karaan u aragno ummadda aan uga turno haddii aan la yiraahdo wixii dhab oo xaqiiqa oo run ummadda in loo sheego ay u baahan tahayna waxaan qabaa inaan lagala gaabin oo maxaan qodaada in loo sheego markaa saxaafadda xorta iyo ra'yiga xorta ah waa waxa ummadaha horumariyay ka mid yihiin ra'yiga xorta aad iyo aad aan loogu baahan yahay qofka asoon qabsanayna ra'yiga inuu sheego oo ra'yigiisa uu maxaan ku raaday ku adkaysto sidaas waay sida la rabo marka dhiirada ku dhiirada waxa saxda haddii aan la yiraahdo waxa kalena muxuu ahay aan ka yeesan horta xeer inaan leenahay waa arrin aad iyo aad u weyn oo horumara oon gaarna waay
حيرك واح بن آدم سمي إلا ده هدول لي هاي والعلد بحنايا دي بريجس والوسا ماينه يعني أيضا قرآن هو كتب قرآن منزل كويا لما أفكار الرأي اللي سكوك هنا وهاي حيرك ونسيدي سبا مشكلة عن مركز تاجنين أو المستقبل كأنه يتم هذا لقى بقى يا الله هذا اللي روح حس دي مالين صار يصير أنا الله قطع ما مركا أنا وأنت أنا وجهي أما أنا مر بدن وزارة أنت جون أنا رنتي جود بدن قل حيرك إنه صمسه هذي كلا دواء ونحوريها نوالو تكرف لي كي كلا والو وحيني دبعت بدن حير الآن مالا حير كجن وقانون كجن كنا ولا شهد يكون أقل كذا ودي بدي مرك أنا قانون جرا ورت مهم مهم نوعاون ونجرو هذي قانون كاسي مالا وكل اللي تأيل هذا هو صحينا وتوسينا والهور مرينا يا هذي اللي لا إشان مدحوين حسن وهذا كيس السي وتو أياسو هذا القاضي دواء وري عبد الرساق جامع علمي بلاغ وكم الدها صحفيين تا كهول قلة تي فيغا سومالي شانل ودوان كوحو ويسان اي كود داوعين قدها مغالا دا مغدشو داوعي سان وحلوو قواي قدها دالكا وبالان قادي ان ديبدا داوعي سان لو قادي دونو اسلامار كان لغو بحنانين دونو بلاك نوريان اقانو اهاي لبسدي دا صور اللي يراهو آدي آد ودادا ليو مرهوري آدي آدي وحنو بانتا واركي داوعي سان والإيشي لكن مرنا انت اني جالس انت يعني وافرق الى ذا هاي واحد مركي انا اركتي دي انا مقشد واكل دوي ممكن وداوع يا مدير داوع هاي دور قلي لكن مركي دبادنا وصبح وصعد جيت كوا يا يعني مقلي مركو اسكا اسكا بان دور بوكسوي وفي عين يا سو كابتن اسكا لين لكن هذا سيدا سول كلا سو قادي او كم وقتي وعني ولي وا ادي اد وحنوسن هاي الله عافيه وحده الهي وقدر وهالكيس لكن ان شاء الله تعالى براك والداوينا يعني والداوينا داوينتي سأرجع قاضي دي قال ليرا دي بدأ الله درا والداوينا دي قال وحي إلهي وقدري ما كون استاي كرولا مركا إن شاء الله تعالى وماشي أي نوفضو ذاتو نوفضو نو رقصي بدنا الله دري كرايا ودرينا دي قال ليرا مركا بلاك رنتي ساسوايا الله عافيو هذه كانوا سود عيا دي قال ليرا ماهر جامع عادن قدوميه أورك الصحفيين تقارن كسو ماليد أو مركو كلن كسو إلا ذي بعض ورفيديين كالله اللي أي آدو بغادية كلن كان أي لقاتين مدحوينها جموريادا وحونا آدو مهد عليي دمان مسؤولين تي كالدبنا أو كلن كاقيب كاها وحن مركو خوري ومهد عليني يا مدحوينها جمهوريادا الصوماليا جمهوريادا فدرال كالصوماليا حسن شيخ محمود ورنتي نو سميهي عسومات إنو نغو قابلو حافيز كيسا سيانو غلا حضلنو وحوال بينو وارقنو الرمها دانتاو صحافة دا الصوماليات شركي ني ماانتا مدحوينها إنو لقادن ني نغو اكاكوبنين هقانكي عصبا أوروك النصج حبنا كميدا إرقادي وحدورتي قدقي دورشادا حبنا كسعودي يو قدقا بدبادادا وحو أهامد إسبراشو يمد إسحاق ورئيسي أصيق روح بدن نوغو قب صومي مدحوين حسن شيخ محمود مدحوين هاد دالك الصومالي ايا احمد الحبيني هي قهوريي صوماليات اوريي كهول غلا ورباهي ندا سيدا غار كهلولي هاي كدن قضا دباتة دا هاي ستا بعدما او بلان قاضي ان او داو عوريي بلاغ او قاضي دونو دالك ديباديسا سيلو صو بحنانيو شرمك حسين ورباهي انت SBC مغدشو وفدوه قامين يا جراد كلمية جراد محمد دول جراد ويلوال أو كي مد للديان كصومالي ذي توبيا أي على جسور دوية مجال هذا قرن يا حرم تقبل ككركار حلا هالكاس يكون سويهين اسماء يوحكر الصوماليات كواسو كقب جلا يشرك دقن كصوماليات على جسور جب جبيي مجال هذا قرن وريان داود محمد حسن يا وركن كصدري قرن وفدغان اسمده يو غاميني غراد كلمي غراد محمد غراد دول ويلوال كانا سوكي اعتمي مغالادة جيجيجا دولة ديغان كصومالادة ايتوب يايا واحا سيوين لوغو سودو اي مغالادة قردو يو دولات كمغالادة ايوغو هرتوغين بغور بران بغور موسي قار كميدا اسمده يهوري يوغو سوغين المغالادة قردو مامول كوغوال ككركار كان دقمدا قردو يبلشاد مغالادة قردو بغور بران بغور موسى اسمدي كقيب قاطي سودوينتا وفدغان مامولكا غوبالكا كان دغمدا ايا غوبتا سودوينتا وفدغان اوغا مهد علي سفركي ديرا اي سو غلين عسومادي بغور بران وفدي اسمدا دغانكا صوماليدا waxa farxadno amaanta in ala ku soo dhaweeyayno garaad kulmiye garaad maxamuud iyo wafdi ballaran oo hoggaaminayo inoo ka yimid dawlad deegaanka Soomaa ee dawlad deegaanka Itoobiya
aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay halkan ugu soo gaaraan oo runtii muddo aan sugeyn halkan. Waftiga ballaaran oo inoo ka yimid ismaamulka deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyagoo ku yimid ballanqaadkii boqor burhaan boqor muuse uu fidiyey ee isimada Soomaalida meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa waftiga garaadka hoggaaminayay, sidoo kale anoo ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka Karkaar, dhammaan shacabweynaha waxay idin leeyihiin soo dhowaada. Annaga maali dhowr maalmood ka hor ayaa halkan sidii noogu soo dhoweyey inagoo isamadii jubbada hoose matalay ah, haddana maanta innaga oo reer qardhan noqonay oo boqorka la socona ayaan soo dhoweynaynaa mar kale garaad kulmiya iyo madaxda la socota ugaasyada kale. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo tixgelinaynaa boqorkiina na hoggaaminayo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa garaad kulmiye, garaad maxamed, garaad dool, garaad wiilwaal iyo waftiga uu wato oo nooga yimid dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaan halka u taaganahay oo aan ku soo dhoweynaynaa garaadka guud ee maxaan ku yiraahdaa dowlad deegaanka, garaad kulmiye, garaad maxamed, garaad dool, ku soo dhowow gurigaagii qardhaan kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay iyadoo uu na hoggaaminayo boqorka inaan ku soo dhoweyno goobta tan garaad kulmiye, inaanu ku soo dhowaano iyo waftigiisaba. Aad iyo aad baanu garaad adiga iyo waftigaagaba u soo dhoweynaynaa. Waa idin soo dhoweynayaa garaad adiga iyo waftigaaga ka yimid dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaa meesha quruxda badan ee barwaaqada ah ee qardho. Garaad, waxaan leenahay soo dhowow, waxaad timid magaaladaadii, waxaad timid deegaankaagii. Garaadka iyo waftiga uu hoggaaminayo waxay ka soo kici timeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad garaadka iyo waftigiisaba waxaan leenahay safarka dheer aad soo madheen oo maslaxadda caamka ah aad u soo madheen inaad taladiina ka dhiibataan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay khayr idin jiseeyo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa garaad Jaamac, garaad Ismaaciil iyo garaad Saleebaan Faisal Abshir garaad oo iyaguna kaga hortagay ilaa iyo laascaano iyo meel ka shisheysa garaadka si ay u soo dhoweeyaan. Waan u wakiilannay inay halkaa ku soo dhoweeyaan. Way ahayd dhammaanta inaanu halkaa iyo meel ka fogba inaan tagno. Garaad kulmiye, garaad maxamed, garaad dool, garaad wiilwaal ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee qaran loogu sameeyey, isagoo sidoo kale u mahadceliyey simadii iyo shacabkii kale ee ku sugnaa magaalooyinkii safarka ku soo maray ee sida weyn u soo dhoweeyey. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hoggaankii dhaqanka uu boqor burhaan horkacayay ee Soomaaliyeed ee sida diirran noogu soo dhoweeyey qardho. Na waxaan u nimid gogasha uu boqor burhaan dhigay ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika inaan taladayada iyo tusaale annaguna qaadanno. Aynu tagno qardho ayaynu iswarsan doonaa anigoo ka faa'iidaysanaya xilligan. Waxaan u mahadnaqayaa safar dheer baan soo galay, safarkaa dheer dowlado iyo ashqaas gacan weyn ka geysatay baa jirta. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dowladda Soomaaliland, dadweynaha reer Burco, ganacsatadii, salaadiintii nagu soo dhoweysay xagga, iyadana waxaan u mahadnaqaynaa sidau boqorku sheegay garaad Jaamac, garaad Ismaaciil, garaad Abshir, Quraale, Faisal, garaad oo iyagana nagaga hor yimiday laascaanood oo dartay intay halkan uga tageen halkaa socodkaa dheer soo galay inayna soo dhoweeyaan. Cid walbo ka qayb qaadatay maamulka Puntland, saraakiisha ciidanka idina soo dhoweysay, dadweynihiina soo dhoweeyey, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Daawud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho. Mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya 2016 ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag, isagoo kulan la qaatay waxgaradka iyo simada magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baran inooga soo diray wariyeena Maxamed Axmed Cagmadhige. Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo u tartamaya xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya 2016 ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baran. Maamulka degmada Baran iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Baran ayaa musharaxa waxay kaga hortageen deegaanka Xubeero oo dhanka bari qiyaastii 17 kilomitir kaga beegan magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Musharax Maxamed Cabdirasaaq ayaa min mid waxa uu qacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey.
سو دوينتا كدب ايا وحا مشرح يوفتقو هو قامل ايو لوسو قلبية قدها مقاردة بران وحانا مشرح محمد عبد الرزاق محمد ايو حمناها سفر كاكو هيرين ايو لديجيه هوتيل كسناق انتاسي كدب ايا وحا صحافة الله الله مشرح محمد عبد الرزاق محمود دوقة دقمضة بران عبد الرزاق احمد عيسي ايو قار كمي دادونها كسوغة بقلي هدي ماشا الى عيسي حلو برج وانا اوغا هاي هاي تهي بران باهيدي كجرت إيه محلو باهي إنا المحار رواحو وقال نقضو سيادتك ووشاقيا أرنكا أجدك وارنتي مدان مقضيها تكور مانتنا أن أركي صونا مهي إن شاء الله محار رجيني هذا الدلالك الوجر إنو مرد الله أني قنا أما أن هلا مواي مدان مهيكتي كجيستو وهي عن كجيسان كرو شخصي أنا هات أمو وهي هذا كلام وهي عن عن مركز جارسين كرو أتكلم معك. هلا أنا مثلا مشرح سودو إن شاء الله هكون رجعنا مستقبل فيا جينا الحمد لله كبر لستين نوري جاكي باتمي نادب هون رجعنا نادب هكان كتل كقبتين وأنا كأجمع هذا علينا الناس إذا أصوب وقريسين waxaad rabtidina xaaladda ugu koorgashid iyada waqtigii buuween dadan war iyo waayo waxayn baa laga yaabaa inay soo sharaxaan ama ay xilalka qabtaan hadhowtana aan ka ogeyn xaaladda dhabta ah ee deegaamada ka jirta sida deegaamada oo dhan Soomaaliya u maraysid waad xaaladoodu ogaan sidaad baan kaaga mahadcelinaynaa waxa weeye ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta markuu horeysan nabadgelyo marka xigtana سيدي أدنى كو خيرة ومدى الصومالي أدنى كو خيرة إن إله يكبو قولي وحانا وقدم بأنتي مشرح وان باب حي غار كمدة ديغا ندى يدقمو يكهوسي مادا مغاردة بران قبل كسناك مشرحان ايا وحاو نغوريا مشرح يوغهر يي ايو ترتمو يحيل كمدة حتنو يدالك الصومالي يسيو غاري قبل كسناك ومحمد أحمد سلاد عكت حاجة SBC مغاردة بران قبل كسناك حمنا كمدة وزيرة الصومال الآن أي حقق بجلاي مناسبة ده متكمدة سلادين تصومال الآن لو على مسار أي مجال هذا برعه وريه إن هذا قرش أي وركن كسر دري برعه مناسبة بلادنا سوى لوسوا قاسمي إسلام مركزنا وشيت كده على مسار كسلطان كجود إبلها إبراهيم الشيخ إسحاق سنبور سلطان الشيخ يوسف عبد عود أي كده عدي دو حدث بير دولت كمجال هذا برعه وحان على مسار كسلطان كان يكسو قيب غالي بادي بسلادين تعقاشا اسمدا بقرادا قرادادا يوغاسية تربضان وككلا سعودي سومالي لان سوماليا يبتلان حبنا كميدا قولها وزيرادا سومالي لان ووهو قامين يوزير كوزارادا مدحتو يدا محمود حاشي عبدي مامولك قبل كتقدير كدق مدا برعو حبنا كسعودي اسحابتا معاردكا يمرتي شرف آدو تربضان وككلا تمي مسافو ينكلفوق وقوهرين بوحا مدا شانيكا هذي تشامع تشيل وكميدها قد دا قبن قابدا على مسار كسلطان كاني سلطان كقود ابلا ابراهيم شاسحاب وحان وصو قورني مركان وارقني حقامين تيسا وغير كسو حقامين ايي سداد ايو طبطة مضاد iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubna ka socday asxaabta mucaaridka culimo cuqaaliye salaadin tira badan waxaanay duco dardaaran iyo hambalyo u soo jeediyeen suldaanka ilaa caleema saaray aniguna waxaan kuugu ducaynayaa halkan halkii aan kaaga hambalyeyn lahaa waxaan kuugu ducaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala وحنا نروي ما حويه وحنا كسر شيء ذا إبراهيم صحاو
sidoo kale waxa ay aguna madashan ka hadlay xubnihi golaha wasiirada ahaa iyagoo na si isku mid ah u soo dhaweeyay suldaan sheekh yusuf abdi awad xamaliya maanta jamhuuriyadda somaliland qor weynteedii haldoorkeedii ayaa sheekh maanta ilaahay kuu keenay arrimaha ilaahay baa wata ilaahay waxaan ka baryaa ka somaliland ku fahmay ee sulixeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda ee kuwa isqabtay isu keena ee hal iyo habeen usoo jeeda ee meel isugu keena waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa oo u ducaynaynaa sheekha oo ku soo biiray madashii dhaqanka iyo salaadiinta waxaynu yana u hambalyeynaynaa oo si kaliya laaba ugu hambalyeynaynaa beesha ibraahim sheekh isxaaq oo suudaankii guud u dooratay oo aynu leenahay waa soo xusheen beelaha ibraahim sheekh isxaaq sambuur waxaan ku hambalyeynayaa xogashada iyo doorashada ay doorteen inuu suldaan guud u noqdo suldaan sheekh yuusuf cabdi cawad bulshada halkaa isugu timi madax dhaqameedle gobollada somalilan ka timi soomaaliya ka timi waxay dhammaantood ka markhaati kaceen in aad doorateen qof ku habboon mansabka iyo xilka aad u dhiibateen gabagabadii munaasibaddani ilyartu isqabatay ayaa waxaa soo afmeeray suldaankani cusub ee la caleema saaray suldaan sheekh yuusuf cabdi cawad isagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhammaanba marti sharaftii madashani ku sugnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiina intaa aan maqlayay mooyaane waxaan idinka codsanayaa markaan noqotaan cid waliba inaad ii soo ducayso habeen iyo maalinba inay cidinka igu asturo ma doonan anigu waa layla soo doontay yacni waxa weeyaan ii soo duceeya. Si kastaba ahaatee munaasibaddani caleema saarka suldaan sheekh yuusuf cabdi cawad ayaa noqonaysa tiyaabid ugu ballaadhnayd ee lagu maamuuso suldaan dhiggiisa ah. Aadan cabdikariin maxamuud aadan garasho, warbaahinta caalamiga s b c. Magaalada dhahar ee xarunta gobolka hailand waxaa maanta lagu soo dhaweeyey musharax maxamed cabdirasaaq kaasi oo u taagan qabashada hoggaanka soomaaliya wuxuuna kulan la qaatay odayaashii waxgaradka magaalada dhahar. ciise maxamuud ciise ayaa warkan ka soo diray magaalada dhahar. soo dhaweyntan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen dhammaan ururada bulshada awqaal waxgarada qaybaha kala duwan ee sportska hooyooyinka iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada dhahar taas oo lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxweyne ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq. kadib soo dhaweynta musharaxa iyo wafdiga hoggaaminayay ayaa waxaa loo soo gudbiyey hoolka weyn ee degmada dhahar halkaas oo uu musharaxu shirar kala duwan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. madaxweyne ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha noqote waa markii ugu horreysa malmaniya aad iyo aad baan usoo dhaweynay. bismillaahi raxmaani raxiim. shirku waa salaamo yahay. ugu horreyn waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha soomaaliya oo u sharxan xilka madaxtinimada soomaaliya. anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka hailand waxaan salaam baaxadle kaaga sidnaa dhammaan haweenka gobolka hailand jooga. salaan sharaf iyo kaliya laaba salaanka bacdi gobolkanu hidiya dhaqan u leeyahay booqashada oo dadka baridi si fiican loo soo dhaweeyo. ma arag weli nin musharaxa oo madaxweyne ah oo dalka yaga yimaada. kuu rajeynaynaa insha allah bismillaahi kariim hindisahaaga iyo himiladaada waanu taageersannahay sid farxad iyo niyadli ayaanu kuu soo dhaweynaynaa. waxaanu ciddana dhegaysan doonta iyo ciddana maqli doonta cidda tifiyada kasoo dhegays naga arki doontana ugu rajeynaynaa ka rajeynaynaa iyo ciddaanu bahda wadaagtanahay oo codadka isla heli karo in musharaxa codka la siiyo. naf buu leeyahay kheyr kala maqla wadan labaadi
رجعي هوري نوش يا جينا نوا قرينا ما أنت وح ما هينو وركع فات هذا كوك درة إن الله يقولي فات ما وحنا كلو كوش يا جينا وحنا يسيب غير نزاع دعاء يد هذا وانا يب هذا هذا وحشو هذا وح يد بلي هذا وح خصوصا الوي عشان لي أنا قام وي برضه كل رجعنا لا تيجي روسيا قار قاريس أنا ده أفكي أضياجه يو نهر أنا كوكيلة بعد ما أختي أقول ده مع سندين وعند سول وين يا نورن يا خير يا نحريس يا بني سكوجنا وأنا السلام عليكم تاجر ضي تاجر ضي إذا ما هن إن أنا بدور إنه ماشي ما دش الدور شذي تجي إنه لكن سيد عام لا ناي الله بري عام لا ناي إذا هنا بري عام لا أنت ومحمد عمر يديكان كا وبرشد ديكان كا يدعى لنا والد نمو أهل نمو حكت نمو وأعطوك كابتن وأدي لاهي في باريسان والله باريسان ويحكى لو فافا هنا مشرح يساوي قدرية سيدو كلا وهاي سنة الكاسي خطبة كسو جديدة مشرح مدحيني الصومالية محمد عبد الرزاق السلام عليكم ورحمة الله والسلام يا حكيها تجمل وضياشة هوينك قدوميها أروك هوينك فادمو دمانتين وسلامتين وحا أقوه الرأي ودولة نمد أيضا سفي عن أقوه شقينين إنك استوامان تفرصة دي أجرته وحانو أركا إن لو باهاني هاي دولة داعدة عادلة مصوغ ماسوغ كفو هدي تاس لهلو هدي تاس لهلو ومصوغ ماسوغ أن لدق عالنو وحان آمن سنة هاي أمني إن لسوغ كرو هولها أن صور شايا وكمدي هين دستور كي إيد دولة نمد إي وحاسو دان الله سيحي كرو سوماليا هوري أي انتبه وسميستي وحان هو مرة بعد إنا سمعي سنكم لابد أسأل الرموض هدان سلقوا بقنا وحسوا هرا أنه اسكو كالسون وكالسوني اسكو قبنا أنه اسكو ودنا قبنا كالسوني لما انتين دان مركا وحان قاري كرنا ماشي الرب كوب دان يرد هو مستقبل كهن دان يرد شخصي أهان أما قويس أهان وأجنها إن هي المستقبل كان، ويا أود كوابر بارنا، وحبر شنجينا، مركي ونالن، وحولنا، شقنا الرادنا، وأجورنا، أنت عصر أم الله قبلنا، صوبت أصمينا وحيتها سمر كا، أيوة أيوة نقدان، لتك مستقبل كحلك قاده مركا أنا جهول قبلكم، لكن مركا نقطة بلش أهان، أما نقطة دنجود. وحد مودا إن بلشدة أما هر دولة أنا كسمين مالجرين كفلن سيددت كلاني يرضى أي أهلي الهايم فرصة هالنوع عز سياسة دمر كان ليها وحكي صوب بلعب تأدي بهالشي سين وحاجز الدستور كي نصمة وحاجز تين والرضي سياسة أحزاب سياسة لصمة بس لاس دور شدين الوجار دي سياسة دني أيس بدش تنسى ده هذا وقدم بيس وحوي كوب أنت بقالة وكاد المرهره تنقل يرد لكن ودن كانوا انه النقطه مت سو جيدن كره مالجلن تن سوماليدا دبدها جوقته اي تن حتى شيشه او ان مغن غلنا وخي مالجلن اه او ودن كان لا غشتو سي ان انغ شقوين او غهلن اي سمح حمود عيسى اس بي سي مغالا دهر gudiga ilaalinta deegaanka iyo ka hortaga xaalufka ayaa waxa ay bilaabeen olole lagu joojinayo shidista dhirta sida faafaynta warkan uu naga soo diray magaaladaasi baran wariyeena maxamed axmed aqmadhige iyadoo inta badan sanadihii ugu dambeeyay dhulka Soomaalida laga qeyrinay xaalufka deegaanka ayaa inta badan waxa ka jira gobolka Sanaag xaaluf deegaan oo abuban arintaasi oo jirta ayaa qaar ka mid ah gudida deegaanka iyo xagaradka waxay u kaceen sidii loo joojin lahaa inta badan dhuxusha laga shido deegaanada hoos yimaada magaalada baran dhalinyarada dhuxusha shideysa ayaa waxay ku andacoonayaan inay baahi u geysay iyadoo dhalinyarada gobolka Sanaag ay yihiin kuwa ugu shaqalaanta badan marka la qiimeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyarada gobolka Sanaag ayaa guud ahaan wax shaqo ah helin qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa sheegay in dhuxusha ay ku maariyaan noloshooda halka kan isugu yimid magaalada hawl galay oo nala dambeynaya dhuxusha ragii gubay oo gooyana way joogan wayna ka hadli doonaan
annagoo ah ku jiray deegaanka gobolka Baran iyo degmadaba annagoo ciidanku naga xiyay oo amni aan haysan waxaan taageeray shacabkii bulshadii beeshi ay ka dhaseen dadkan gooyay dhirta yaana taageertay wax naga qabatay noo soo gurmatay wax amni ah oo aanu hayna ma jiro wax bilaysan hayna ma jiro wax dawaashan hayna ma jiro waxaan naga gudidii deegaanka ee la saxiyay ee sharciyeysnayd ee shaabadaha lahayd maxaan la saxiyay hadii aan la shaqeynayn waana la amni helayn dhirta iyo daaqa iyo dhuxusha iyo xaalufka iyo duurbaarugta baan waan lahay in amada dhuxusha gubay iyagaana gacmahooda ku gubay annaguna waxaan naga gudigii dhismanteeda deegaanka waad arkaysaan waxaan naga gudigii iyo booshii arrintan waxaa ku waskareeyay oo sababay ciidan la'aan amni la'aan annagoo dhan gudoomihii waa hadlay haddii alamiya sidaa uu yidhi deebaa asala annagu waxaan nahay gudidii waxaan u bareednay waad aragtaan waa dabka iyo dhirtaa baxaysa ee la gooyey ugaadh hadi caws nooc kasta oo ay tahay xaalufila weeyaan waxaa midaysan wadaaga iyaga masale aanu lahay oonu helay oo haynaa shicibkii oo raalli loogu ah oo wax lala qabanaya kuwii haddii almiyo gubaya aabbayaashood walaalahood oo lala taagan kuwii gubaya oo taagan qoryahooda nafta u geysay oo taagan sidaas raalli ahaan waadna aragtaa wax idin kama qabsoona beesha maxamed ee gubaysa gubaya maanta gaalal ka mid baan ahay halkan barnaamijka waxaa la yidhaahaa adaa gubayhe kana gub maantana kaa gooyey adaa gooyey gubbaa la yidhaahaa adii kii gubayey adii waa joogaa isagiina waa joogaa siyaasadaa ka arki doontaan waxaan codsanaynaa miyaa nagudii dadweynaha aan u gubayno ee caatada ah ee aan xoolaa lahayn ee nafti u geysay in laga gacan qabto oo loo dayo waxay ku noolaadaan ila iskaa wax u qabsado waxba nalaga siiyo waxayo ina dhammaadee dadkii uu iska taagan yahay waxaan leenahay ilaahay dhan waxna siiye eh waxay ku tahay intaa aa maamulka hayseen madaxweyne maaragno maaragta ayayka halkan ugu yimaado wixii uu keeno waa qasada waa hawsha annaga wadna dayna meyno dhirtan iyo dadkan annagaa shidnay xoolaan baa noo geysay waxaan leenahay oo ka codsanaynaa dadweynaha in lala caawimo haddii aan nala caawinin faash iyo gudin baa sitaa dhirta ma daynayaan waxaan leenahay meeshaa waxyeelada ah ee la joogo ee dabku ka baxay ragga dabkaa gooyay ediisaa garaacay wax weyaanada markaan nahay oo garaacnay waxaa nagu wada day aan u qaadanay iyo waxbalaaxaan caruurihii iyo dumarkii iyo wixda digsibay yeegayaan maran ay cunno ma haystaan kaashi ma haystaan biyo ma haystaan baabuur soo dhaabisa ma haysto gaadiidkii waa ka idlaaday dhallinyaradoo ah lafdhabarta bulshada ayaa inta badan waxay ku andacoodeen markay waxyaabaha noocan oo kale ku kacayeen inay maaraynayaan noloshooda iyagoo sheegay shaqala'aanta baahsan ee ka jirta gobolkani inay tahay tii ugu darnayd waxayna sheegeen inaana marna loo samayn wax la yidhaahdo shaqaabuur dhallinyarada ku dhaqan gobolka Sanaage iyagoo ballan qaaday haddii shaqaabuur loo sameeyo inay joojin doonaan dhuxusha iyo gubitaanka deegaanka. Waa Maxamed Axmed Salaad, idaacadda iyo telefishinka caalamiga S B C, magaalada Baran iyo gobolka Sanaage. Mid ka mid ah beelaha ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay munaasabad soo dhaweyna iyo sugootin isugu jirta u sameeyeen suldaankooda guud oo ku sugan magaalada Qardho, kaasi oo ka qayb galay shirkii hoggaanka dhaqanka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkan Cabdirsaaq Xasan Faarax Taki ayaa inooga soo diray magaalada Qardho. Kulankan oo ahaa mid beesha reer Fiqa Cumar ee degta gobolka Karkaar ay ku sagoontinayeen Suldaan Cabdi Cilmi Guray Suldaan Madoobe, kaasi oo ka soo qayb galay madashii wadatashiga madaxda ismada Soomaaliyeed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ayaa waxa uu ka qabsoomay hoteelka Gufure ee magaalada Qardho. Kulankan oo muddo dheer qaatay, isla markaasina saxaafaddu ay inta badan dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo ilaaday waxaa muhiimadda kulanka sharaxay odayaashii dhaqanka ee beeshaasi reer Fiqa Cumar ee ku sugnayd kulanka, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay kulanka odayaasha beesha iyo suldaanka. Wabacda salaam insha allahu tacaala. Shirkan ajendaha aan isoogu nimid, haddii aan insha allahu tacaala aan sharaxno beesha reer Fiqa Cumar ee degan gobolka Qardho ee gobolka Karkaar degmada Qardho, khaas ahaan
waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa soo dhawayn iyo sagootin aan isugu daraynaa Sultan Cabdimadoobe Cilmi Guray oo ka soo qayb galay shirkii isimada Soomaaliyeed ee uu ku baaqay insha Allahu Ta'ala Boqor Burhaan Boqor Muuse insha Allahu Ta'ala shirki Sultan soo dhawow dadkaagii oo ku jecel oo ku raba oo sultaankaawdii tahay oo shacabkaagii aha ee magaaladan qardha degan ku soo dhawow sultaan aad iyo aad ugu soo dhawow kaliya laab ku soo dhawow dadkaagii oo ku jecel inay yihiin inta ku timid iyo inta aan ku imaninba inay labadaba yihiin sultaan ugu soo dhawow soo dhawaynaynaa sultaanka waxaan leenahay sultaan madaxaaga Allah raajiyo sultaanki sultaanna badan reeb Allah ka dhigo dhammaan hadii la yidhaahay sultaanada reefuq Umar sultaankii kulli mar lay halka noogu yimid ee hadii la yidhaahay noogu waxyaaba tahay waana caway dadkan waa dadkaagii intan timid iyo in kale oo ka badan ayaa magaalooyinka jooga Sultan Cabdi Cilmi Guray oo hormuud u ahaa wafdigii soo gaaray magaalada Qardho ayaa gabagabadii ka hadlay isagoona bogaadiyay soo dhaweyntii ballarnayd ee uu kala kulmay bulshada magaalada Qardho ku dhaqan ee beeshiisa iyo beelaha kale ee Puntland ee ku dhaqan magaalada Qardho Boqor Burhaan goosha sharafta badnayd aadka u qiimiga badnayd oo Soomaaliya simadeeda isugu yeeray waanu ka soo qayb baan ka soo qayb galay ayadaasi waxay ku dhamaatay si guul ah shi sharaf badan si aan u maleeyneyno kuna rajo weynahay kuna ducaynay inay Soomaaliya tii wax anfacdo oo isku keento oo midaysa Ilaahay inuu ka dhigo boqorkana si gaar ah aan maareeyay uguna ducaynay uguna mahadcelinayaa haddii qatin ahaan halkan waxaan isugu nimid oo kaleeto aniga markaas ka bacdi beeshaan aan magaca u sido oo ama reer Umar ama dadka reer Sheekh Nimbal Masuur uu yaqaan ayaa igu marti qaaday gogoshaan iyo xafladaan igu marti qaaday aniguna waan ajiibay sida u sheegeen waa sagootin waa soo dhaweyn inta way xambaarsan tahay waxaan meesha ku haynay amaan ku tashanay amaan u sheegana hadalkii hore wuxuu ahaado salaadiintu ku heshiisay baa wuxuu ahaa nin waliba isina beeshiisa inuu u tago beeshiisa u sheego wixii halkaan la iska yiri uu nabadgelyo ahayd nabadgelyadaas inuu gaarsiiyo Sultaankan lagu sagootiyay maanta magaalada Qardho ayaa waxa uu ka mid ahaa ismadii Soomaaliyeed ee shalay ku soo gabagabeeyay shirkoodii maalmihii ugu dambeeyay Qardho uga socday magaalada Qardho gaar ahaan halka jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Qardho Cabdi Saaq Xasan Faarax wararka SBC magaalada Qardho gudahaan badaa wadaheltaas ayaan ku soo gabagabeeyayna warka telefishinka caalamiga SBC oo idin kaga iimaanaya xarunta koowaad ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso waana warkeeda la socodsiinaya anigu ah Maxamed Lakiman warkan warkii xigeenta aan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo